intaanan dhex iman qurbaha, intaanan dhex iman qurbaha timaan ku lahaa dhakada, dharaara haddaana jarin u sii dhaadhaca garbaha, haddeerse dhammaado oo garoon dhagax baa ku hadhay. intaanan dhex iman qurbaha anigu de timo waan leeyahay xabla waa roonay laakiin de waa tusaale wey waad intaanan dhex iman qurbaha dhayahan abid maali jiray caanaan dhami jiray lisoo intii dhiil laygu shubo kolkaan dhabannada qabsadoo durbaba dharag aawadee dhag baan dhihi jiray hurdada khuuran ka dhawaajin jiray haddeerse ma soo dhacdo soo jeed dhafar baa idilay waxaad arkaysaa saacad way iskuraysaa mooj dabadeed mudaan laga soo eryayo waa bilaa camal haddana biisi tahay wey intaanan dhex iman qurbaha dheef baan cuni jiray la hubo inay dhadhan leedaho shakiga xaaraan ka dheer bisaylna u dher yahoo dhardhaar saddex gees ehi iyo dab iyo dheri loo rakibay gabadhu ku dhibtootay oo intii laga dhowray saxar weliba isu dheelitiran haddase dhuuniga la cuno dhabtii garan ma inay rabow naga dhaaftanbiga xaaraan baan cunaa ma dhihi kara laakiin wuxun baan walaaqa intaanan dhex iman qurbaha dhar baan xidhan jiray asturan dhafoorna ma xiiran jirin aniga maaha dhafoorna ma xiirin jirin haddeerse dhaqaaqayo inaan dhumay waa hubaal surwaalkii dhaadhacayo baryuhu wuu dhaafayo asagoo dhacay baan haddana dhagaatiga sii hayaa dhallinta qaar baa misana dhagtiiyo bishimahaba duran sidii dhuruq dhaaruq iyo dhurwaagaa loo socdaa halkaa aan ku yar hakado dhuruq dhaaruq iyo dhurwaagaa loo socdaa waxaan isdhahaa talow ma dhabarkiiyo jeenigiiyo raggii dhinac baa qallalay xanuunkii qalajiyaha ee dhinaca dadka soo ridi jireed mooysaa inuu ku wada dhacay dadki saas waxaase kaaga daran niyo surwaalkani soo ma dhaco meeshanna waa saaran yahay oo ma dhacayo dabadiina waa ka hooseeya intaanan dhex iman qurba dhurwaaga waa kii ragga wadigaysaa intaanan dhex iman qurbaha dhulkii hooyee wacnaa habluhu dhaqankii iyo hiddaha dhaliil uma yeeri jirin dadkii dhalay oon la marin haddii guur loo bandhigo dhulkaba kama qaadi jirin oo hadduu hadal ruux ku dhaho asluub dhowrsooni iyo xishood bay dhiman jireen xagga waa ka soo yarjeesanaya hadda ka bagayada soo tuura haddeerse la dhaaf warka kuwani way soo dhigteen dhurwaaga ka daran wax cunis jallaato la dhoobay bay gidaarka ku dhuuqayaan dharaarana kii arkaan dhaqsay iska raacayaan markuu dhowr cunu ka dhala ayuu ka dhaqaajiyaa markaasay kii dhaliyo hooyada ku dhibaan daryeel kuwaaba intay dhaxaan habeen soo dhelmanayn halkuu gobol loogu dhaco ayaynaba dhaafahayn ileen waa qoom dhacmaya shiisha isku dhiibayaan waxay ka dhigteen shaqaba tufaaxa dhalaaliyo dhuxula noo saar heblay ilaahay ballankii qiiqa waxaad moodaysaa inuu guri gubtay meelaha qaarkood intaanan dhex iman qurbaha intaanan dhex iman qurbaha dhulkii hooyee wacna way yar dheertahay maasadu ah dhib anaaba garay dareenkiinaan ka garanaya nina ku cajisi intaanan dhex iman qurbaha dhulkii hooyee wacnaa markuu dhool soo unkado dhibaca siidaayo roob durbaba uu biyo dhigee dhulkana meeshii gudnayd xareeddu ka dhaansantaa rah baa ka dhawaaqi jiray doog baa soo dhalin jiroo dhurbiya maadho baxdiya caleenta dhammaamac iyo ubaxa dharabaystay baa dhaayaha lagu nuursan jiray haddeerse ma dhaadhacno dabayl dhaxan iyo hanfiyo dhulkani baraf baa qarsho waxaa dhaca hamadaya lix biloodna garan baa lagu baxayaa waa la wada gubanayaa inta kale soo hadhayna qobtal aad moodayso kii awrta la saari jiray lagu soo dhaaminayaa la huwan yahay intaana dhex iman qurbaha dhulkii hooyee wacnaa horweyn boqolaal dhan oo dhowaanahan ceel ka iman rag baa u dhardhigan jiroo dhanaha ka waraabin jiray oo haddana dhabar laga cawdiyo dhacdiid ma aqooni jirin haddeerse raggii dhannaa rag waa loo soo galay haddeerse raggii dhannaa wakaa dhakhtar raadiska ah kuwaa kula dhiikar iyo waxaa nagu dhacay macaan qaar baan isdhahaa talow xanuun lala dhuubtay iyo dhafoor xumi muu qabee malaha shaki baa u dheer bayd baa lagu wada jira rag waana wada caafimaad waa kow anoo maasa tirinayo qos intaana dhex iman qurbaha dhulkii hooye wacnaa
intaana dhexin burbaha dhulkii hooye wacnaa xaggeen maray raggii bay igaga tagtay shaqada ay soo dhacshaan weliya kama hadhine shaqada ay soo dhacshaan dhaleeca anoon ka wadin dheecaan uus xoolo iyo digaaga la dhuun jariy raggani dhagoor bay rifaan oo lagu hadhiig baa qulqula hadda dhaleecaanoo ka wadin hadda ma caayaya shaqada ma dhaleecanayo laakiin maba jirta dee shaqo caadi ah lagu hadhiig baa qulqula oo dhagxumo waxay iga daran kuwaa dhaqa suuliyada dhulkii laga faani jiray sharaf way dhimatay rab oo ceebtaya dhowr waxaan dhihi lahaa anuu dhulkii kuwa jooga ee madaxu dhoof kaga jirow intaad ku dhibtooni lahay dhiga kula khayr aad calaacalo dhigan lahayd hadday tala kuu dhowday dhulkaagii hooye joog halkaas